inta badan marka aynu ka warramayno Hindiya waxaa ka mid ah waxyaabaha maskaxdeena ku soo dhaca dabaaldegga caanka ah ee Holi oo dadku midabo ama kalara kala duwan isla dhacaan kaasoo si sanadle ah loo qabto si loogu dabaaldego dhamaadka jiilaalka iyo bilowga guga. taas marka laga yimaado waxaa jira dabaaldeg kala mid ah oo ka qabsoma gobolka Uttar Pradesh kaasoo ay Hinduusku ku dabaaldegaan isla markaana lagu magacaabo Lathmar Holi. dabaaldegga Lathmar Holi waxa uu socdaa muddo 10 maalmood ah waxaana la isku dhaafsadaa midabada qoobka ciyaarka iyo midda ugu cajiibka badan oo ah inay dumarku ragga ula ku garaacaan. Lathmar Holi waxa ay la macno tahay ciidda ula isku garaacista waxaana la raacaa dhaqamo badan oo Hinduusku leeyahay kuwaasoo lagu muujiyo dabaaldegyada marka gugu soo dhawaado iyo sida oo kale karaameynta ilaahooda Krishna iyo jacaylkiisa Radha kuwaasoo sheekadooda loo tixgeliyo mid ka mid ah khuraafaadka ugu caansan ee ku faafay gobolka. kumanaan qof oo isaga kala yimid tuulooyinka iyo magaalooyinka maamulka Uttar Pradesh iyo isugu yimaada barxadda tuulada Masura oo uu ku dhashay ilaahooda Krishna waxaana dabaaldeggan la qabtaa 7 maalmood ka hor ciidda weyn ee Holi. sanadkan aynu ku jirno ee 2023 waxa la qabtay dabaaldeggan Lathmar Holi kowdii bishan March. dabaaldeggani waa mid dhaqan ahaa ilaa waqtiyo hore waa sheeko la xiriirta ilaaha Hinduuska ee Krishna kaasoo ay sheegaan inuu tuuladan kuna noolaa hooyadiisii soo korsatay. Krishna waxa uu jeclaa gabadh la odhan jiray Radha. maalin maalmaha ka mid ah isagoo la haasaawaya jacaylkiisa ayaa waxaa ku soo xoomay dumar badan kuwaasoo isaga daba socday kadibna markii ay u yimaadeen ayaa ay ula ku garaaceen balse isagu wax iska caabin ah ma uu samayn. waxa ay taas ku tilmaameen inay sumad u tahay jacaylka iyo nafhurnimadiisa. waxaa jirta sheeko kale oo iyaduna sheegtay in Radha ay ahayd gabadh madow halka Krishna uu lahaa midabka caddaanka. kadib hooyadii ay siisay daqiiq ama bur sidaad u taqaano si uu u mariyo Radha si ay isaga ugu ekaato. markii uu tuulada yimi si uu taladii hooyadii u fuliyo waxa ay u tuureen bannaanka iyagoo ula ku garaacay kadibna budadii ayuu ku seedhiyey dumarkii. halkaas ayay ku aroortaa sida ay sheegaan qaarkood sheekada garaacista ragga. maalintani waa maalin midabada la isku seedhiyo ulana ragga lala dhaco si ay difaac u muujiyaan. raggu waxa ay soo qaataan gaashaan alwaaxa oo ay ulaha iskaga caabiyaan. dumarku waxa ay isku diyaariyaan inay u dabaaldegaan ciidda Lathmar Holi qiyaastii bil ka hor waqtiga ay dhacayso xafladayntu iyadoo ay maalin kasta leedahay caadooyin iyo tilmaamo kala duwan. maalinka koowaad ragga iyo dumarku waxa ay ku kulmaan macbadka tuulada si ay u bilaabaan xafladooda. kadib marka ay cibaadada soo dhamaystaan ragga iyo dumarku waxa ay isugu soo baxaan wadooyinka. dumarku waxa ay mariyaan ragga budooyin midabo ah kadibna waxa qoobka ciyaar lagu sameeyaa heesa qaraam ah ama heesahoodii hore. kadib maalinka oo dhan saas ayaa lagu xafladaystaa. maalinka labaad ee xafladda ragga iyo dumarku waxa ay wejiga midba midka kale u mariya midabada kala duwan. maalinka saddexaad raggu waxa ay booqanayaan macbadka Shri Radha Rani kaasoo ah kan keliya ee loo dhisay sharafta Radha oo ahayd gacalisada Krishna. intaas kadibna dumarku waxa ay ula ku garaacaan ragga. kadib dabaaldegga Lathmar Holi saas ayuu ku socdaa ilaa maalinta u dambaysa